maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiiro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku xaqu ma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland sida qodobka 132-aad qabo in maxkamad sare dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Waxaan ka codsaynaa madaxda hoggaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo lama siin doona mudanayaal. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharciga aynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimeynka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalino mudanayaal. Taa la ogaado mudanayaal, sidaad maqlaysaan goluhu waxa uu furnaa oo kalfadhigan waqtigiisii aan ugu darsanay muddada waa horkeenida maxkamadda sare ee golaha iyo in la xisaabtan ku soo gabagabo. Codsigu madaxweynuhu soo qoray ku taariikhaysan 25-kii bisha oo shalay ahayd waa ka xogayuhu ka hor akhriyay golaha. Waxaan rabnaa intaynaan barnaamijkeenna kale u gudbin inaan ka jawaabno marka koowaad codsiga madaxweynaha. Mudanayaal, yaa ogol codsiga madaxweynaha in aan u tixgelino? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waraaqdii codsiga madaxweynuhu soo qoray ka jawaabitaankeedii wuxuu dhacay sidatan: ogol waa 24, diidma waa 6, aamus waa 8 madana. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay codsiga madaxweynaha inaynu ugu darno muddada 30 beri ah oo soo codsaday inuu maxkamadii sare lagu soo dhiso. Mudanayaal, kalfadhigan waa kalfadhi xasaasiya. Waad ogeydeen shaqadii aynu soo qabannay, taxadir badan baan shaqooyinka ka muujinaynay. Waxaan codsanaynaa weligeedbana codsi madaxweynuhu uu soo qori jiray waa laga jawaabi jiray. Codsiga madaxweynaha iyo shaqada golaha u taalla inaan ayna la isku darin. Waxaan u gudbaynaa mudanayaal qodobkii la xisaabtanka, aan isagan xog idinka hayno. Qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gebagabeeyeen, shaqadana waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxaa ka koowa maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay kasoo dhammaato, la xisaabtankeenna dib aynu dhiganay. Way isku xidhanyen, wayna saaran yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi karna mudanayaal. La xisaabtanku wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka. Ilaa maxkamadda baarlamaanka la hor keenana guddigii baan la shirnay, haddaan shir guddoonnahay, saakoma dhan baan fadhinay. Caada waxay ahayd intaan 9-ka subaxnimo la gaadhin inaan kursigayga soo fadhiisto. 9-kii barki baan saaka soo fadhiistay. Waxaan ka shaqaynaa waa siyaasad, waxaan ka shaqaynaa waa masiirka ummadda, waxaan ka shaqaynaa waa masiirkii dalka. Dhinac kastaan ka rognay annagii guddigii. Waan dhaafin kari weyno halkaa. Waxaan dhaafin kari weyno shaqadu noqotaana lagu hoggaaminaya golaha mudanayaal. Goluhuna mudanayaal ma noqon karo meel xaragaala oo nin walba intuu mikrofoonka iska furto iska qayliyo. Xeerosaad buu leeyahay, dastuur baa dad ku dhaqaynaa. Golaha iyo iskuduubnadiisana waxba kama khaldanaa. Ha la ilaaliyo. Annagoo shirgudoona baa waxaan nuu hoggaansanay waxa aad rabitaan iyo rabitaankiina inaan golaha ku hoggaamino. Golaha ha la ilaaliyo mudanayaal. Mudanayaal, ha la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed mudanayaal, kalfadhiga goluhu maanta waan soo gabagabaysanaynaa. Waxay noo soo gabagabaysanaynaa la xisaabtankii ma dhammaan ilaa maxkamaddii golaha la hor keeno. Annagaa taa idinku garab taagan. Ilaa golaha la hor keeno ma dhammaan. Sidaa daraaddeed mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa muddadii kalfadhigan 50-aad uu furnaa, shaqada wanaagsan uu goluhu qabtay iyo isku duubnida. Taas ayaa la rabaa in halkaa laga sii wado, goluhu isku duubnaado. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabka iyo bulshada reer Puntland ee inagala socotay hawada ee uu gaadhayay warbixinteenna iyo qabsamay socodka goluhu. Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahayna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiiro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku xaqu ma laha. Dastuurku wuxuu qabaa
madaxda sare ee dowladda Puntland sida qodobka 132aad qabo in maxkamad sare ay dhaariso mas'uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanayo dowladda Puntland. Daarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaan ka codsaynaa madaxda hoggaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas'uul kasta oo aan maxkamad sare aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo lama siin doona mudanayaal. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharciga aynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimeynka baarlamaanka ayaana halkan u joognaa inaan ilaalinno mudanayaal. Taa la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirgudoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanada mudanayaasha iyo sharafta golanaha u socdo. Cidna taa kaga haybadeynsan mudanayaal. Shaqadana ha loo ogolaansay tahay. Sidaa daraaddeed mudanayaal waa idinka mahadnaqayaa kalfadhigan. Sidoo kale bahda warbaahinta idinkoo isku duuban waxaa idinka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aad nagala shaqaynayseen kalfadhiga kontonaad inaan daadihino oo aad ugu gudbinayseen bulshada oo maadsantayn. Kalfadhigii kontonaad waa inoo xidhan yahay. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.